arrinta caafimaadka ugu horeeyay wasiirku iyo xukuumadda ugu horeeyay madaxweyne Biixi waxa ay ku fashilmeen adeegyadii ummadda ay u hayeen bay ku fashilmeen dhammaantood ay ku fashilmeen xiliban Jamal Cali aadana kamid xilibanada golaha wakiilada Soomaaliland oo wareysi gaar ah siinay telefishinka CBA ayaa ka hadlay xeer 2012 oo dhawaan la horgeeyay golaha wakiilada Soomaaliland xilibanka ayaa sheegay marka uu golaha fasaxa ka soo noqdo inay golahani ku helayaan cod aqlabiyeed isla markaana ay meel ku marinayaan go'aan gole abu golaha imka galay fasaxna waa fasax uu golaha ikhtiyaarkiisa ku galay maaha waa fasax dastuuri weeye oo dastuurka iyo xeerarka wadanka iyo xirsaadka golaha ay waajibiyeen marka fasaxaas markuu dhamaado golaha soo noqdana waxa insha Allah xeerkaas isagoo u diyaarsan oo wixii ma garanaysa isha iyo qodaxda laga guray oo diyaar ah ayuu golaha imanaya waana la ansixinaya waana xeer codkiisiina haysta waa xeer aqoontiisii haysta waa xeer ragiisii haysta waa xeer maalintiisii jooga waa xeer cadaaladeed oo islaamnimadeedu ku saleysan iyo runtii waxa weeye umadnimo ku saleysan sharaf iyo qiyam la ku saleysan xiliban Jamal Cali aadan ayaan sidoo kale wax ka weydiinay dhawaan qoraal uu ku baahiyay barta baraha bulshada ku leeyahay celinayaa inaad runtii su'aashaasi waa su'aal runtii macno leh oo sida xeerkani uu su'aalihiisu macno u leeyihiin ayay macno u leedahay wasaaradda caafimaadka oo ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda wasaaradda caafimaadka oo ugu horeeyay wasiirku iyo xukuumadda ugu horeeyay madaxweyne Biixi waxa ay ku fashilmeen adeegyadii ummadda ay u hayeen bay ku fashilmeen dhammaantood ay ku fashilmeen waa xukuumad runtii si weyn ugu fashilantay adeegyadii caafimaadka adeegyadii waxbarashada adeegyadii biyaha adeegyadii leerka adeegyadii nolosha aasaasiga macnaha leh dhammaan ku fashilantay gobolkan Togdheer waxa weeyaan waa gobol aan isaga gaar ahaan aan systemka Biixi ama madaxweyne Biixi aanu haba yaraatee wax ixtiraam u haynin inaanu ixtiraam ahayn waxaad ku garanaysaa dhacdadii ayaan Yuusuf Taahir ilaahay naxariisii jannaha ka waraabiyay ay ku geeriyootay ee dayaca caafimaadka ugu dhimatay ee aad ogeydeen miyaad aragtay madaxweynaha ka hadlayay wali miyaan mas'uul ahayn miyaad aragteen miyaankii ummaddu dooratay ee waxaan mas'uulka ka ah Sooma wasiirka caafimaadku wali ka hadlaya dhacdadii 13-ka bishan iminka maanta aynu aad ogtahay halkii maraysa 20-ka wali miyaad aragtaa inuu isagoo ka hadlaya waxaan weliba maqlaa aan maqlay markii ay warka malee gaadheen waxay yidhaahdeen dee waxa weeyaan miyaanay ahaynen qof dee waa qof dhintay bay yidhaahdeen dee waa qof dhintay laakiin waa qof dayac u dhintay medical negligence u dhintay dayac caafimaad buu dhintay iyagaana aakhira lagula xisaabtamaya adduunkana lagula xisaabtamaya waxaad ogtihiin waxbarashada iyo caafimaadku waa waxyaabaha ugu waaweyn ee adduunyadu miisaaniyadda Soomaaliland dhaqaalaha yar ee cashuurta ummadda iyo dadka hooyooyinka masaakiinta laga ururiyo ee runtii dayaca qaba iyo darxumada qaba lacagta laga ururiyo iyo lacagta adduunyadu ino siisay iyo waxyaabaha inagu caawisa inta ugu badan caafimaadka tagen waxa hay'ad joogta waddanka wadyaabaysa ee isku soo urursaday ee caafimaadka shaqeeya waxaas madmadu bay ku jiraan wasaaradda caafimaadku 100% way fashilantay waa wasaarad waxaanu markaa doonaynaa golo ahaana waa lala xisaabtamayaa waa u yeedhaynaa ummadana go'aano golana waanu qaadanaynaa oo aad adag waxaani maaha waa wax runtii la eegan kara maaha wax bulshadu daawan karta maaha halkii ugu hooseysay bay maraysaa weliba runtan ku sheegaya madaxweynaha wasiirka caafimaadku way ku faraxsan yihiin waxa dhacay Nuux Maxamed Cabdi iyo Naasir CBA TV Pro.